asxaabta qaaliga ah maanta waxaan ku suganahay xaafadda islii annagoo bulshada weydiin rabno saamaynta maalmahan ku dhex yeelatay hadalka sharma boy iyo daahir cadisow midkeebaa qaldan midkeebaa saxan annagoo fikradda bulshada aynu muhiim tahay inaan ogaano daawasho wacan ayaan maasha allah ayaan kusoo dhawow rajo entertainment waan ku dhawaa walaalo maasha allah ayaanay waa aragtaa arrimaha maalmahan socdo daahir cadisow iyo sharma boy yaa taageersan tahay sharma boy maxaa ku taageersan tahay wiil wadani waaye oo qalbi wanaagsan marka maxaa lana daahir cadisow walaal macan iyo kanig wiilka waa ka weyn tahay wiili loo jeer dhali kartaa maxaa wiilka ka degan taha ka dhigi karto ammaanka sii okay si toos ah sharma daahir cadisow maxaa halkaa ugu diri lahayd daahir cadisow dhilo cadisow ujin malaan waa ku dhawaa walaal waa dhawaa aad iyo aad aa u dhawaa maasha allah maxamed axmedow su-aashaan rab inaan kuweydiiyo waxaa waaye maalmahan waa aragtaa arrimaha baraha bulshada ka dhex socdo daahir cadisow iyo sharma boy adi ahaan yaa taageersan tahay aniga waxaan taageersanaha wiilka dhallinyarada sharma boy la yihahdo sharma boy maasha allah maxaa ku taageertay sharma boy sharma boy waa nin dhallinyaro hadda soo kacayo marka waxaan rabaa horumarkiisa ee horumarkayga isaga maasha allah aad iyo aad aa u mahadsan tahay okay ninkii daahir cadisow ahaa maadaama aad dhalishay ama aa qaladka saartay maxaa fariina halkaa ugu gudbin lahayd waxaan dhihi lahaa anigao ninka ragga lama ciilo ninka ragga ha ciilina dhihi lahaa aniga kartidiisa macnaha haban dhigo si wanaagsan ha u baafom garee faraha ka qaada dhihi lahaa ninka ragga ha laqminin hadhow damaaclagaa inuu meel kaaga soo baxo saxaad iyo aad aa u mahadsan tahay su-aasha ugu dambaysa aa ku weydiinaya waxaa waaye heesaha sharma boy maxaa ka soo xusuusataa wallaahi heesaha zaa-id iskuma fiicnin laakiin nin aad iyo aad dadka macnaha jamaahiir wato waay ninkaas nin aad iyo aad u fiican waay maasha allah aad iyo aad aa u mahadsanta kuri kujer kusoo dhawo rajo intatay waa dhawo walaal assalaamu calaykum abaayo waalaykum salaam abowo maasha allah abaayo magacaaga sacdiyo sacdiyo kusoo dhawo rajo entertainment waan ku dhawo abowo maasha allah sacdiyo waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo maalmahan arrinka ka taagan baraha bulshaa isku haystaan daahir cadisow iyo sharma boy maxaa ka leedahay adigii ahaan yaa taageersan tahay war ani sharma boy aan taageersanahay daahir cadisow waa la cunaa qofyo daahir cadisow anaga ma wadano sharma wadanaa kuni waxaan ku dhahay sharma haddaa ani lacalaba madaxweyne ahaan lahaa sharma waxaan ku dhahay adduunka dhanna u talin lahaa qofyo adi sharma waan wataa kaliilab maasha allah okay hadda haddii aan ku dhaho fariin ugu dir daahir cadisow halkaan si toos ah uu gaari doonto maxaad diri lahayd fariintee u diri lahayd war daahir cadisow nin duqaa tahay ninkaas wiilkaas yariiska oo hadda fanka soo galay oo hadda horumar rabo ka dhammaan waan ku dhihi lahaa okay maasha allah aad iyo aad aa u mahadsantahay kuni kujir kusoo dhawow rajo entertainment maasha allah shawale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo daahir cadisow iyo sharma boy arrinka maalmahan oo social media ka dhex socda waa ujeeda umaleyna broya isleedahay wuu qaldan yahay daahir cadisow waa qaldan daahir cadisow waa qaldan okay yaa taageersantahay adi ahaan wallaahi anigii sharmaan taageersan ahay daahirna waan fiirsadaa janalis waan taageraa laakiin wuxuu sameeyey oo wuxuu dhallinyarad ku haayo ma ku taageeray taas taas ii dhigteen oo inaan hataa taageri waayo hadda maasha allah aad iyo aad aa u mahadsan tahay hadda haddii lagu dhaho fariin u dir daahir cadisow maxaa u diri lahayd daahir cadisow waxaa dhihi lahay horta niyow adi nin weynaa tahay nin odyaa tahay soo dhallinyarada soomaalida oo hadda talentka le horu socdaan guumaysiga iyo waxaas ka dhaaf iyo dadka usu adeegsanaysid ma fiicano dadka dhallinyarada ka qaada adi waqtigaada waa qaadate duurkaa iska gel dhallinyarada iska dhaaf ha kaa shaqaystaane aad iyo aad aa u mahadsan tahay kuni kojer waa kaaga mahadcelinaya okay bro mahadsaned asxaabta qaaliga ah waxaa idinla hadlaya oo nasaan u dhaawacan waa maxmaamin yaxye asxaabay waxaa igu dhacday aragki la ii dilay waxaa waayey maadaama aan cadaalad iyo xaq ah ka hadlay oo aana ka hadlay ruta jirto ee sharma boy ee daaq darji loo geystay waxaa dhacday maanta markay iscad maraysay halka saaca habeenimo waxay soo wacay dhallinyaro dhallinyaradaasi ka koobnaayeen 8 qof waxay yidhaahdeen walaal shukubaaba kuwa qaar aan aqoon u leeyahay waxay yidhaahdeen miyaa la hadlaynaa shukubaaba markaasa ku yidhi haa waa diyaar bustii aqoonaab u lahaa waxaa dhacday in la yidhaahdo brother waxaa rabaa inaa kula hadlo aana oo kula kulmo aana kula hadla kaala hadla arrinka sharma boy iyo waxyaaba ku saabsan
حير برا ديار واي حبك بقبي وحاد عضي لليرتي إلى أتغو وركان أتغو إلى جاري إيجشتار وإلى هذا برا إتا كوسو والله إلا إلى بوت وحاي أريغو بابور كوسي جرو وحالي وكر وعاي لك ليرا ذا أحبرشيد أحبرشيد برك اللي قوعي وحير هذا إتجوكتا وكو إباريدا أريغو حاي سيري حدي أد قبطيت أبا حدي أد عبسي أد إسجلسيت وحاد إسكري جلسة قف دنبيلاء ها إسكري قف دنبيلاء ما دام أدن بلهين بكوز أحبرشيد wuxuu hooshiisa ay tahay inuu dilo rag tuugada ah rag wax dhaco rag doorida wato iyo rag biskoolada wato aniga intaas kaba sabsiri mar ku jiri waxaa la ii soo kaashay dhalinyartaasi dhalinyarti markaas markay wada hadal bilaabeen oo meesha agaaribay la dhaho James Street Al-Hayat dhalinyarti ah waxay bilaabeen in haraantin la igu qabto mid kamid ah wajiga uu iga haraadiyo markaan kacay aan u gagsan waayay aan gacan u qaaday waxaan isdagaalay waxay ka koobnaayeen markaas 10 qof 2 qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay kadib waxa la iskiiyo keytay dooriyay leela soo baxay toori markii leela soo baxay aniga markii waxaan waa istaagay oo waan isdajiyay waxa la iskiiyo keytay markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameeyraayo waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sidee la rigtiri waa waxaan isiri brother waa dhibatay itaalna dhimanin ka hore geesirimo u dhimo gacan ayaan u qaaday markaan gacan u qaaday waa la iga badiyay maadaama la iga badnaa waxaan noqday gees garab waayay oo bad qaalaayo wal iska saari waayay kadib waxaan dhacday in oo bad qaalaa baabuur gistaan baabuur markay gistaan ayagu hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo rbaaxshi iyo gacan qaad wax walba waxaan dhacday inay dhahaan yar liirada cadaan model iyo inta ma jeerteen abadan waxaan balan waa inaan meel saaro oo nabagalkiisa nabad ku noolaanin waxay yiraahdeen adigu waa laba jeerteen ahayn waxaad ma jirteen oo daba dhaqlaynaysid waxaad tahay daba dhilif ma jirteen ma jirteen waxay ahaayeen dad awooyaasheenna xirxiray dad awooyaasheenna gumaaday iyo gacqaad fara badan dhalinyartaasi dhammaan waxay ka goobnaayeen dhalinyaro ogaadeena way soo kaxeeyeen waxaa la ii geeyey ninka Cabirshiid ahaa warkii Cabirshiid la ii geeyey inta Cabirshiid la ii geeyey ka hor inta baabuurkiinta ay wadeen hanjabaad badan ay wadeen waxay yiraahdeen waxaa next ah oo kugu xijireedaa dhig la yiraahdo cunaan model madama uu yahay majarteen marka waxaa dhacday ida ay isoo wareejiyaan askari la ii geeyo askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad wali dhirbaaxay wali feeray kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo kadib in la ii geeyo dhigi ahaa Cabirshiid Cabirshiid markii la ii geeyay wuxuu yiri wuu ka naxay wajigeyga iyo dhaawacay saaran wuxuu yiri anigii raalli kabihi waxay soo wacday baabada hooyada laakiin raalli kabihi wax lagugu sameeyey waxaa weydiiyey haddii aad raalli ka ahayn waxaa kugu kalifay inaad wada qalaayo aad ii soo adeegsid dhalinyartaasi adigoo awood u leh inaad ii imaadid oo aad ila hadashid wuxuu yiri waa ka xubaayay waxaa u maleynaya inay ii keenayeen dhalinyartaadi waa dhalinyaro oo haajiri superpower waa dhalinyaro oo u qaadaas intii la laayay kasoo xirtay waxaana la laayay ayay dirt qabiil darteeda waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gubaad iyo wadqaada qawwac dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddaaf ah awooddaasi oo ahayd inay yihiin ogaadeen magaalkani ogaaday ka tiliyaan ani ahay daba dhilif jarteen maadaama aan gabar ma jarteen wax la sameynayo aan wax la jilaayo aan muuqaal la duubaayo marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen sharmaboy iyo waxyaabaha ku uga xilisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan tuuri ayaad wadataa tuuri ayaad igu dishay dhinka waxaa dhacday kadib inay dhahaan tuuri ayaad dadka ku dishay ama tuuri ayaad wadataa waxay yiraahdeen cala model iyo dhalinyaro oo asaga dabraacsan haddii dhabad ku noolaada magaalka anaga rag marihiin waxaa dhacday in Cabirshiidkii uu dhaho waa ka xumaayay waxyaabaha falkufoosh lagugu dhibay markii la dhaawacay la jugeeyey wajigeyga dhaawaca la saaray waxa iiba taraysa raalloqo waxba iiba taraysa wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo rishka sharma boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda wuxuu waxaan u sameynayaa in uu mid qaadayo oo qabiil iyo waxaas diriyo aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal
أريك ببقاي وحابلن قاضيا وحيله هرتي سكوب دارديا هدي آل وحلي يدلين إلى قعدي يحكي دلنا يو هدي آل نسميننا هاي هذا يحكي بآل فارح أصلا يوسف غريزارا قالوا لا يا هاي أيه كزريستا هدي آل ما أنت أرسلين داود يا شيخ يا ما قدرت بود دبعت داري وحيل صبرتي أولا يوسف جاي درت حق أك هذي أريك ربنا رب كمل لي هذا إلى كهل حقي عدالته ما لك بقاي ما لك جبناي حبل هذي ومت خال إجو تالو لبعت حبل إجو تريو وحارود بريا حقه وحارود بريا عدالته بركة أصحابي دل يرتك لي تلعص وصعده وحار ولاي وحار وحلاي هاي أي قال خالد أي الله صعده إس إلى ليه عدالة متخالية عدالة وأبوالي صوبالي هدي الحشمة متخالية وحول بعدي هايزيد عن هالمالكة قزلي عن هالمالكة فرحية توكلا وتوكلا إذا ديك فرحية أنا ديك فرحيسيد إلا تحدوني عن إيبنا بحالة إيستاغان تازي وحواي وبرياء ديك برياء وحابل قاريا انت وحي يسو قارسي ناوا انت قارسي هدي انا كارسي وحال اسكو بدلنا يا ناق ناصلة وحال لما تقالا الهي هرتيس اكو قارليا هدي انا كارسي وا الهي انو عذاب عذاب جهيب سلكيض امري الهو عذاب جهنم سلكيض امري هدي انا ارسي وا ايو تابي انا اما ستاي أصحاب تقالي قاه وحيد الله الله ونزانو داو عنو يا محمامي يحي أصحابي وحاي قود عضي أرك اللي يدلي وحاواي ما داما أن عدالت إيا حق أكالي أو أنا كهالي رد تجرتو إيا شرب بوي إيا داغ درجي لوغيستي وحاد عضي باتا بركا إسعاد بريسي هلك ساعة ويني وحاي صوح دليرو دليرو داسي كيكوب لايين سديد قف وحاي رادين والله شك بابا كوكار أنا غون ولاي هاي هاي رادت بيالها الليلة شق بابا مركز كويري هوا ديار بستي قلنا بقولها وحار عدي اللي رادو برادر وحار ما إلى كل الله أرى أو كل كل بقى كل الله كلا الله أرك شرب بوي وحياة كسابسون وحاي برادر ديار واي وحبك بقبي وحار عدي لليرتي إلى أتقو مركز أتقو إلى جاري إجستار ويرادا برادر إتا كوس وده الليلة إلى بوت وحي أريقو بابور كوسي جرو وحالي وكر وعي لك لي رادو أحبرشيد أحبرشيد برك اللي قو عي وحي رادين اتهجوك تا وكو إباري لا أريقو حالي سيري هدي آد قبطيت أبا هدي آد عبسي آد إسقلسيت وحالي إسكري قلسة قف دنبيلة هاي إسكري قف دنبيلة ما داما أدن بلهين بكوز أحبرشيد وحو هوشي سايتاي إلو ديلو رق توقة دا رق واحد عو رق دوري دو وطو يرق بسكولة دو وطو أريقا إتاسي كبس سبسري مره كجري وحال إيسو كاشتاي لالير تاسي لالير تي بركاس بكاي وضحان البلابين وماشا أقارب لأنه جام ستريت الحياة لالير تي أواحي بلابين إنا هرانت اللي وقبتو متكبدا وجيك ويقا هرانتيو مركان كعي أنوغك سواهي أنك عانو قادي وانس دقالي وحي ككوم لايين مركاس تبوقف لبوقف أيا قدال أوغسو درسونتي كدب والاسكي وكيتاي دوريا اللي لصوبحي توري برك اللي لسه بحي أني برك واحد واستعي ووارز دجي والسكيو كي تقبل كارك إنك عقاد بطل لي قصة بين عيو وحاب العو إلى أزكر عيو سيد اللي ذكر تريبه وحاي سير براد الواد بطي إتالنا دمني كهرة جسرمو قدمو كعنا يا قاضي مرك أنا عنو قاضي ولا يقبضي ما دام على يقبضنا وحال قضي جيز قرب وعي أو بتخاله ووالس كزاري وعي كتب حاد عبي إن أو يتخرى بابور كستان بابور كبرك كستان أيقو هنجمات إيو حول بوضان يرباحشي إيقا عنقاد وحول بو وحاد عضي إلي نهال يرلي إلا عدان موديل إنت مجرتين عبدان وحابل نواع إنا مير سارو وانا بغالكي سنبوت كونو لانين وحاير هذين أدقو أنا مجرتين هين وحاد مجرتين أو دبا نقلي ريسد وحات حيد بدل فجرتين فجرتين وحي هاي دد وياشه لا حرحري دد وياشه نقوم هذه يقعقات فربضت
dhalinyartaas dhamaan waxay ka goobnaayeen dhalinyaro ogaadeena way soo kaxeeyeen waxa la ii geeyey ninka Cabdirashiid ahaa warkii Cabdirashiid la ii geeyey inta Cabdirashiid la ii geeyey ka hor inta baabuurkiinta ay wadeen Hajabaad Badre ay wadeen waxay yiraahdeen waxaa next ah oo kugu xijireedaa dhig la yiraahdo Cunaan Model madama uu yahay majarteen markaa waxaa dhacday ida ay isoo wareejiyaan askari la ii geeyey askari walba la ii geeyey wuxuu igu sameynayay gacaqaad wali dirbaaxay wali feeray kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo kadib in la ii geeyo dhigii ahaa Cabdirashiid Cabdirashiid markii la ii geeyey wuxuu yiri wuu ka naaxay wajigeyga iyo dhaawacay saaran wuxuu yiri anigii raalli kabihi waxay soo wacday baabada hooyada laakiin raalli kabihi wax lagugu sameeyey waxaa weydiiyey haddii aad raalli ka ahayn waxaa kugu kalifay inaad wadaqalaayo aad ii soo adeegsid dhalinyartaasi adigoo awood u leh inaad ii imaadid oo aad ila hadashid wuxuu yiri waa ka xubaayay waxaa u maleynaya inay ii keenayeen dhalinyartaadi waa dhalinyaro oo haajiri superpower waa dhalinyaro oo udqaadaas intii la laayay kasoo hirtay waxaana la laayay ayay dirta qabiil darteeda waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gubaad iyo udqaada qawa dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddaaf ah awooddaasi oo ahayd inay yihiin ogaadeen magaalkeeni ogaadeen ka tiliyaan ani ahay daba dhilif jarteen maadaama aan gabar majarteen wax la sameynaayo aa wax la jilaayo aa muuqaal la duubaayo marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen sharmaboy iyo waxyaabaha ku uxilisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan tuuri ayaad wadataa tuuri ayaad igu dishay ninka waxaa dhacday kadib inay dhahaan tuuri ayaad dadka ku dishay ama tuuri ayaad wadataa waxay yidhaahdeen calaamodal iyo dhalinyaro oo asaga dabraacsan haddii dhamad ku noolaada magaalka anaga rag marihin waxaa dhacday in Cabdirashiidkii uu dhaho waa ka xumaayay waxyaabaha falkufoosh lagugu dhibay markii la dhaawacay la jugeeyey wajigeyga dhaawaca la saaray waxa iiba taraysa raalloqo waxba iiba taraysa wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo rishka sharma boy wuxuu waxaan u sameynaya views darteeda wuxuu waxaan u sameynaya in uu mataqaanayo oo qabiil iyo waxaas diriyo aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal aniga ma baqaayo waxaa ballan qaadayaa waxaa ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilinayo haddii aan samaynina hooyada xakiiba aadan faarax oo siday igu soo karisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinistaa haddii maanta aarsanin daawadayaasheeda qeybaha qadirid mudan dhibaatadaani waxay ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay anigana mar raba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda mana ka baqnaayo mana ka gabanaay xabal haddii oomadqaada igu taalo labaatan xabal igu tiriyo waxaan u dhibanayaa xaqa waxaan u dhibanayaa cadaalada marka asxaabay dhalinyarta kaleeta loo soo socdo waxaan u leeyahay waxaan leeyahay ayagoo la hadlin ayaa loo socdaa is ilaaliya mataqaanaya cadaaladna waa u baahanahay soomaaliya haddii aad xishmad iyo mataqaanaya wax walba aad ii haysid aan hal maalin kaa qusliyey aan hal maalin kaa farxiyey tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeed inaad iga farxisid inaad waxaan doonayaa aad ii banaanbaxaanaad ii istaagaan taasi waxaa waaye waa baryo aad idinka baryayahay waxaa ballan qaadayaa inta waxay igu soo gaarsiiyey dhaawac intii gaarsiiyey haddii aana ka aarsanin waxaan isku bedelanayaa naag naaso leh waxaana mataqaanaa ilaahay hortiisa aan ku dhaaranaya haddii aan ka aarsan waa ilaahay inuu cadaabo jahiimo salkeeda imari ilaah oo cadaabo jahannamo salkeeda imari haddii aan aarsan waayo aad iyo aad u baahsantahay.